daawadayaasha ee qiimaha iyo qadarinta naga mudan halkaas sida tooska nooga daawanaysaani waa SR TV daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku lafagurayno isbeddeladii ka dhacay dalka iyo deegaanka barnaamijkeena gaarka ah toddobaadkan waxaa igu martiya Cabdifataax Xasan Carab ugu horreyn ku soo dhawow SR TV waxaad ka mid tahay qurbi joogta deegaanka ahna aqoonyahanka deegaanka oon kugu soo dhaweynayaa marka hore SR TV aad iyo aad baad u mahadsan tahay xandi waana u mahadcelinayaa bahda SR TV waxaa sida la wada ogsoon yahay muddo haddan ku siman afar sano ama ku dhawaad afar sano guud ahaan dalka iyo deegaankaba waxaa ka dhacay isbeddel waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii ama dadkii deegaanka u dhashay ee dhibaatooyinkii hadda ka hor iyo maamuladii hore ka jiray uga cararay bal ka waran isbeddelka dhacay siduu u saameeyey baa la odhan karaa deegaanka dalka iyo mandaqadaba isbeddelka deegaanka ka dhacay wuxuu ahaa mid ilaahay uun de guul uga dhigay ummadda shacabka soomaalida Somali State ama DDS lama qiyaasi karayo isbeddelkaasi dadka deegaanka ku dhaqan iyo dadka dibadda joogaba sida uu u saameeyey isbeddelka ka hor wixii jirayna waynu garanaynaa dhibaatadii dadka lagu hayay iyo ambulskii iyo wixii ka jiray deegaankeena dee qof waliba waa ka dhargsan yahay hadda laakiin deegaankeenu waa deegaanada hadda waddanka Itoobiya ugu nabadgelyaysan muxuu ahaayay dhinac walba marka la fiiriyo marka aad iyo aad buu maaragtay arrintaasi ay dadka u saameysay dibad iyo gudaba intii hadda isbeddel ku dhacay saddexii waddanka waxaan ka maqnaa ilaa 18 sano meelahaas ka maqnaa saddexdii sano ee isbeddel ku dhacay saddexdii sano baan soo noqday intii ka horreysay saddexdaas sanana maanan arag hooyaday iyo ehelkay aabahay oo saddex sano xanuunsanaa kulkii dambena dhintay waan soo booqan kari waayey dhibaatadii ka jirtay awgeed meesha ka jirtay ma garanaysaa aynu wada ogsoonnahay iyo nabadgelyo daradii iyo wixii ka jiray marka waa alxamdulillaah dadku waxaa bays u ah ibni aadamka waxa weeyaan waa nabadda iyo maaragtay iyo xorriyadda weeye marka dadku hadday nabad iyo xorriyad helaan waa aasaaska nolosha weeye wax kasta oo kale ood haysato haddaadan labada haysanin waxba kuma taraya iyadoo laga faa'iidaysanayo siyaasaddii isbeddelay dalka iyo deegaankaba ka dhacday waxaa jirtay in ay doorasho dalka ka qabsoonto xisbiyo badan iyo asxaab badan uu deegaanka uga faa'iidaysto arrintaasi deegaanka soomaalida waxay ahayd taariikh markii ugu horreysay ka dhacda qaab sidee kuula muuqatay horta si fiican oo nabadgelya abay u dhacday doorashadu oo aada u wanaagsan inkastoo xisbiyo fara badan oo tartamaya aysan jirin oo qolyihii la tartamayey ay intooda faraha badan ay iskaga hadheen bay doorashada intii ka horreysay laakiin dee doorashadu si nabadgelyo ah oo caadi bay u dhacday midda kale baarlamaanka la soo doortay wuxuu ahaa baarlamaan aad maaragtay u fiican oo dad dhalinyaro aqoon yahaniin ahoo aad u wanaagsan oo xul ah ayay maaragtay ayaa la soo doortay marka doorkan waxay ahayd doorka waxaan malaynayaa baarlamaanka hadda deegaanka jira baarlamaankii ugu fiicnaa inuu yahay ee la soo doorto dabcan waxaad muddo dheer baad deegaanka ka maqnayd intuu isbeddelku ka dhacay sadaad ka dhawaasay dhowr jeer baad kusoo laabatay waxyaalaha halbeegowa ama lafdhabarka wey la taaban karay waa horumar soo kordhay la odhan karo maxaa ka mid ah ayaad u malaynaysaa waxa ugu muhiimsan ee horta dadkeenu heleen waa nabadgelyada number one nabadgelyadaas ayaa ugu muhiimsan dadku inay heleen second waa xorriyadda xorriyatulqowlka hadii kusoo ogol yahay xorriyadda diinta wuxuu ahaayo xorriyadda ganacsiga dadkii si xor abay maaragtay u ganacsanayaan iyagoon cinda ka baqaynin si xor aba kutubtii iyo diintii iyo waxa ka socda waa dagaarka magaalada jigjigawaagii hore waxa weeye masaajijada dee waxa weeye dhas miiran bay ahaayeen meel xataa aan lagu tukan karin bay ahaayeen oo aada isaga waxaysan laakiin hadda waxa weeye kutubtaa laga akhriyaa dadkii waxa weeye waa laga arkay qaabka ay maaragtay hadii kuusan ogol yahay ay diintaydii iyo wuxuuda ay u baractis garanayaan iyagoon cidna aan ka cabsanaynin ganacsigii sidoo kale halkii waagi hore shaqsiyaad u ganacsigu xidhnaan jiray dadku ruux waliba hadda intii maaragtay wixii uu samaysan karo uu samaystaa marka waxa ugu muhiimsan uu dadkeenu helay waa xorriyadda iyo nabadgelyada weeye horumar wuu jiraa dowladdu ay samaysay oo sida waddooyinka magaalada jigjig oo kale ay u samaysay oo maaragtay aada iyo aada loogu bogaadiyey way jiraan laakiin waxa ugu muhiimsan ee lafdhabarta wixii waa labada waana labada aasaaska nolosha bini aadamka muxuu ahaayo aasaaska weeyaan qofku haddii uu helo
oo noolaan kara weeye wax kasto oo haysto hadaan xurriyad iyo nabadgelyo haysanin ama noolaan kareys aan aad baad maadsan tahay intaynaan ka bixin hawlahaasi iyo dhinaca isbeddelka gurbajoogtu door intee le'eg bay ku leedahay baa la oran karaa isbeddelka ka xanaaqay deegaanka haddii ay noqon lahayd dhinaca horumarka iyo dhinaca arrimaha siyaasadda aan gurbajoogtu de kulli waa laf dhabarta bulshada waxaan malaynayaa dadka gurbajoogta ee deegaankeena iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ba wax weeyaan waxyaalaha u aweeyaan aan laf dhabarta u ah haddii ay noqoto xag caawinta haddii ay noqoto inay maaratay abaaraha iyo wixii kulba dhacay ama siibooyinka iyo dadka ma garanaysaa inay la tacaalaan ay noqoto marka gurbajoogtu haddii la fiiriyo doorka ay ku lahayd isbeddelkii dhacayna dee waxa weeyaan wixii intii dambeysay ururka oo naf intuu dagaalami jiray xabad buu ridi jiray xabadii uu ridi jiray iyo dagaalkii dee guulmuna ku gaarin oo weyn ogeyn xilliyadii ugu dambeysay heerka uu sii maray laakiin markii ugu dambeysay waxa weeyaan wixii isbeddelkii dhacay waxa qaybta ugu muhiimsan ka qaatay dee gurbajoog bay ahaayeen maaragtay inta dhawaaqayay inta dagaalamayay marka qayb aad la xadulah oo aad u weyn ayay gurbajoogta ay ka qaateen muxuu ahay isbeddelkii dhacay intuu isbeddelku hadda dhacayna deegaanka si adag bay ugu soo noqdeen hadday ganacsi ka samaysanayaan hadday xukuumadda dhexgalayaan hadii dee waad arkaysaa magaalooyinkeena waaweyn ee deegaanku way ciirciirayaan waxaasina waa dad gurbajoog oo waddankii ku soo noqday marka gurbajoogta dee waxaan isleeyahay dhinaca fiican kuwa waxaa jira gurbajoogta laftooda ma wada wanaagsano dee ummad dhan baanu nahay oo qaar badan oo hagardaamo bulshada ku hayaa jirta oo qabiil qabiil u kala qaybiya haddii buu ku sameeyo kulli haddii dadka maaragtay ahaata fikradaha aan wanaagsanayn iyo carqaladaha wada qaar badan oo ka mid a baa jira laakiin intooda faraha badan waxaa la odhan karaa xagga positiveka haddii laga fiiriyo wax badan bay maaragtay iyay ka qayb qaateen hadday noqoto usoo halganka deegaanka iyo hadday noqoto intii isbeddelku dhacayba aad baad umaadsan tahay waa hagaag daawadayaal weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah aynu ku lafagureynay arrimaha siyaasadda iyo kuwa isbeddelka ee dalka iyo deegaankaba waxaan jeclahay inaanu wareysigeenna kusii guda socono waqti xaadirkan deegaanka abaar baa ka jirta intaynaanu gudagelin qaabka aad u aragta ama aragtidaada ku aadan ka jawaab celinta xukuumadda waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa jira buuq siyaasadeed iyo dad arrimo dana gaara ka dhex wata howlahaasi maxay kula muuqataa arrintaasi horta dadka buuqa wadaay waa dhowr qaybood kow qaybi waa qaybtii dowladda cabdili hadhaageedii kasoo hadhay number one second qolada kalena waa qolo ka mid ahaan jirta xukuumaddan haddana oo laga caydhiyey oo ama shaqo xumo ama qaab kale looga caydhiyey qolada saddexaadi waa garab ka mida ururkii onala qolo afraad oo waxaa jirta iyagu okiyaalo qabiil xukuumadda ku qaybiya mar walba oo aaminsan beelaha iyo reeraha ay kasoo jeedaan inay xukuumadda ay ku qatan yihiin afartaa qaybood weeyaan horta dadka sawaxanka wadaa qaybta ugu horeysa haddaan ku horeeyo qaybta ugu horeysa waxa weeye waa qaybta cabdi iley qoladii dowladdii hore ee cabdi iley ka hadii kuusan ogol yahay ka soo hadhay ee ka mid ah hadda dadka sawaxanka wadaay waxa ay ka faa'iidaysteen laba arrimood labada arrimood ay ka faa'iidaysteen waxa weeyaan kow xukuumadda hadda jirta oo dadkii dadka dembiyada ka geystay aan inna wax ma garanaysaa ee dabagal aan ku samaynin kolkay arkin raggii saaxiibadood ahaa oo qaarkood xataa la dallacsiiyo xukuumadda ka mid a ayay iyagu fokaans markaa waxay heleen dee dadkii dhannaa ee dadka dhibaateyn jiray inta xilxilan mooyaane intii kale oo dhan waa laba qaybood qaybna xukuumaddii ku jirtaa qaybna waa qaybta sawaxanka wata sekan qaybta labaadna waxay ka faa'iidaysteen waxa weeye ururkii onolaf ay la dagaalamayeen ayaa hoos garab ka mid a garab ka mid a ururkii onolaf iyagu ay la dagaalamayeen ayaa hoosta soo gashaday waxaa nasiib darra ah ninkii shalay meydkii ururka onolaf ku taagnaa maanta inuu calankiisii huwan yahay isaga oo qofku wuu toobad keeni karaa toobadu qofku way u furan tahay laakiin toobada hadday tii fircoona kale kaa noqoto oo kolkii doonta kula degtay badda kula qarqoonto aad tidhaahdo waan toobad keenay dee taasi tooba kuma noqonayso marka waa nasiib darro inteeda la eg in ururka onolaf oo garabkaa ka mid ihi qaabkaas inuu u dhaqmo labada arrimood ayay ka faa'iidaysteen anigu waxaan ku noolaa dalka maraykanka minnesotan ku noolaa waxaan ka mid ahaa ururka onolaf baan ka mid ahaa
dadka kaadirka aban kamid aha ee gudoomiyaha jaaliyada Minnesota ayaa ahaan jiray ee South African oo ka soo shaqayn jiray in badan ma kamid aha ee ilaa iyo saddex koor in ka badan baa lay u xiray ee wadanka markii intaan ka qararin ka hor 2002 ilaa 2004 intii u dhaxaysay ninkii aniga hooyaday oo toddobaatan jira intuu gurigii ka saaray ka xidhay toddoba bilood ay horsay xanaysay shindarwe ay horsay xanaysay ninkii nooca aniga igu sameeyey baa maanta calanka honorka intuu aniga u baga iyo qaniba maanta calanka honorka intuu wadi baa aniga wuxuu leeyahay waa khaldan tahay waxbaa khaldan waxbaa kara nin qofka noocaas wuxuu raadinayaa dowladda system kani kamid ahaan jiray qaar wasiir ku xigeen bay ahaan jireen qaar nadiib ama waxay ahaan jireen agaasimayaal ayaa ahaan jireen waan wada garanaynaa dadka ma garanaysaa marka waxa lagu cayriyay musuqmaasuq iyo shaqo xumo ayay dowladdan u cayrisay shaqo xumada iyo musuqmaasuqii loo cayriyay markii la daba geli waayey dowladda ay faraha ka qaaday bay iyagii soo laba kacleeyeen isagii markii la daba geli waayey faraha laga qaaday ee wuxuu xumeeyey ee ummadda ka haleeyey uu xafiisku joogay uu ka haleeyey markii faraha laga qaaday ayay waxa weeye muxuu ahaay ayay iyagii markaa waxay noqdeen inay ku biiraan sawaxanka oo dowladda weerar ku soo qaadaan oo ay garab sheegtaan iyagoo oo kol azimo sheegtaan oo kol balaayo sheegtaan oo kol onolof ku biiraan oo boqol balaayo ay kiciyaan si at least qalalaas intuu u dhaco isbeddel ka dhaca markaa fokaansi ay mar labaad ugu soo noqdeen inay helaan qoladaasina ahaahay qoladaasina waa qolada qolada saddexaad waxa weeye waa garab kamid a ururka onole garabka ururka onlf kamid a ururka onlf wdoogsoon 1984 ayaa la aasaasay august 15-keedii in badan ayay soo halgameeyeen soo dagaalamayeen xabad soo ridayeen muxuu ahaay isbeddelku intuuna dhicin ka hor ururku aad buu u weyqmay isaga oo waxaynu ogeyn markuu isbeddelku dhacayay ciidan ma jirin gudaha waxaa joogtay dhowr 20 nin baa joogtay eritrean in yar baa laga keenay kaadirkii ururka ee dibadda joogay iyo madaxdii ismiinahayni oo way iskhilaafsanaayeen an waxaan ka mid ahaa kaadirkii ururka ee madaxda ay isfahmi waayeen isbeddelka ka hor iyaga oo markaa kala socda oo kaadirkii iyo odayaashii xukumay ay kala socdaan ayaa gudaha lasoo galay oo ururkii uu qalfoof midhan uu yahay oo iska geeda salaan yahay intii intaa ka horreysay welibaana qayb ka mid ah ururku ay dowladdii cabdi maxamed cumar ay lalahayd xidhiir ay lalahaayeen oo nairobi kula shireen inta la ogsoon yahay xidhiir qarsoodi oo fara badanna laga yaabaa inay lalahaayeen marka markii gudaha lasoo galay laba qaybood bay u kala qaybsameen qola waxay tidhi war wax aynu ururka dib u habeyn aynu ku samayno intaynu ururka dib u habeyn ku samayno hadda nin aqoonyahan oo fiican oo aan ummadda inuu hagardaamiyo oo dhibaato u geysto aynaan ka filaynin ayaa hadda xukuumadda xukuma mustafa maxamed cumar markaa saas daraaddeed aynu inaku intaas aynu ka faa'iidaysano ururkeena aynu dib isku samayno oo aynu maaragtay aynu agoonteenii jajabkii dadkii rafaadsanaa aynu dib udejin u samayno inaku aynu isu soo abaabulo fikir ahaan iyo waa la kala fogaaday oo dee dhibaato fara badan baa ururka ka dhex dhacday qaybi qaybtaasay ahaayeen oo qaybtii hadda halgame axmed yaasiin iyo garaad bashiir iyo ay hogaaminayaan buu ahaa qaybina waxay idhahno may xalaal iyo nin la aragaa ka dhexeeya waa inaynu xil ka qabannaa waxa weeye innakaa soo halgannay waa inaynu bahasha xil ku raadsannaa markaa labada qaybood bay u kala jabeen marka labada qaybood markay u kala jabeen qaybtan xisaab khaldan bay isku dhufsatay garabkan kale ee rabay xilka waxay isku dayeen dowladda federaalka inay maaragtay ay xaggeeda intay kasoo maraan ay waxeeyaan waxay iloobeen oo ay ka tegeen raggoodii kaadirkoodii ciidankoodii dadkii jajabka ahaa maxaabiistii dadkii dhibaa usoo ururkan usoo maaragtay usoo gubtay intay ka tegeen ayaa waxay dhinaca saareen heego qoladii muxuu ahay ugu dambeysay dhinaca saareen sababtay dhinaca u saarayeen waxay ahayn dhowr arrimood arrinta koowaad waxay ahayd mid dhaqaale
madamo dawladdi hore dadka ku jiray ay booleen mid dhaqaale inay keenaan sakan qabiil hadii kuusa ogol yahay ta kalena waxay islahayn maadaama iyagu ay xaggan iyagu waxay iska diaspora iska ahayn odayaashu intooda faraha badan qaar xataa waddanka ku dhalay nin baa jiray oo soomaaliya ku dhashay inay ethiopia iyo ma garanaysaa ay muxuu ahaa ayinku aqoon badan yihiin oo wadooyinkii iyo wadaqooyinkii loo mari jiray inay iga faa'iidaystaan dhowrka arrimood dartood bay hoosta usoo gasheen nasiib darinteeda la eg bayna noqotay dadkii dadkeena dhibaateeyey ee rafaadka u geystay waxaad ugood u geystay inuu ururkii dhannaa iyo madaxdii ururka inay hoosta soo gashadaan marka labadaa qaybood bay u kala jabeen qaybtan markaa xukun raadiskii way ku fashilmeen taageerada shacabka ku fashilmeen dowladda federaalka inay iyadana wax ka dhacdhiciyaan way ku fashilmeen hadii ku sumugulay doorashadii iyagu ongelin weyna ka ogeyn inay iskaga hadheen sidaas daraaddeed ayaa waxa weeye hadda waxay ku biireen qolyaha buuqa abuuraya marka arrimahaas oo dhan markay ay ku fashilmeen ayaa waxa ay hadda ay caado ka dhigteen eeg ilaahay baan kugu dhaarshay dadkii oo abaaraysan oo aad ogtahay maanta dadkeenu biyo la-aan inay yihiin baa hadda niirub waxa lagu qabtay $20,000 baa ku baxday baa la yidhi shirka hadda niirub ka dhacay ya $20,000 haddii imise degmo ayay waraabin lahayd maanta imise dadoo masaakiin xataa haddii lacag ahaan loogu qaybiyo ya $20 xataa haddii loogu qaybiyo gaadhi lahayd ya waxa weeye abaar lagama hadal dadkiina abaar muxuu ahaa dhar rafaadsan lagama hadal waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa kursi iyo sidii loo fuuli lahaa iyo halkii la mari lahaa iyo waxbaa khaldan iyo waxbaa la waxeeya iyo wixii la mid a dad baa dhimanaya oo haddii kuusan ogol yahay xoolihii oo dadka baaba'aya oo dhibaata dadka jirta xataa waxay garan waayeen fundraising xataa inay sameeyaan donation xataa inay sameeyaan dadkoodaas mayna xusuusan ya miyir la-aan kursi baa haysa garanaysa marka waa dhibaateynta wadaniyadoodu iyo waxa ay raadinayaan halkii heerka gaadhsan tahay taasaad yaad ka garan kartaa ya ilaan qofku dadkaaga dhibaataysan dadku marka ay dhibaataysan yihiin dadkaaga aada leedahay inaan xukumaan rabaa kulka aad u damqato ayaa la odhan karaa berrina waad hogaamin kartaa oo meel bad xuga raadin kartaa moogta dee adigu marka taasina waa qoladaasina waa qoladaas waa ururka onlf garab ka mid a oo hadiib kuusama ogol yahay hagadaamo badan ummadda ku haya waxyaalaha oo dhibaatooyinku dadku ku haya waxaa ka mid a qabiilka iyo kale maaragtay inay ummaddii ay reer ahaan ay usii kala fogaatay iyagoo inta faraha badan cuskada inay maaragtay reer inay ku dagaalamaan waana unfortunate waana arrin aad maaragtay nasiib darro ah qolada saddexaad waxa weeye qolada afraad waxa weeye qolo intooda faraha badan microsoft waxay ku fiiriyaan dowladda qabiil xukuumadda ayay ku fiiriyaan qabiil wasiirada iyo dadka xilka haya ayay qabiil ku fiiriyaan marka waxaa usoo baxaysa reerahooda inay xukuumadda ka qatan yihiin ilan xilkii dadkii ma wada gaadhaya moogta hadii la yidhaha wixii jifajifaha loo qabiyay ma wada gaadhaysa iyagoo kuwaasna xisaabta ka khaldanoo dadka waxa matalaya waa baarlamaanka weyn matalaada hadda kolka la fiiriyo tusaale ahaan oo kale degmooyinka iyo qabaleeyada iyo gobollada waxa matalaya waa dadka baarlamaanka ee kasoo baxa weeye sooma ninka wasiirkiihii qolo gooniya ma matalo tusaale ahaan oo kale wasiirka waxbarashada ama wasiirka caafimaadkii ma qabiilku ka dhashay buu wasiir u yahay mise $80 million ee deegaanka wasiir u yahay $80 million ee deegaanka wasiir u yahay reerku ka dhashay wasiir umaa midda kale permanent maaha berri waa la bedeli xukuumadda haddii laysku shaandhaya hadduu shaqo xumo sameeyo hadduu khalad sameeyo intii la cayriya ku kale beeshiis la keenaya marka ma noqonayso boos reer leeyahay maaha marka iyagu waxay ka dhigayaan wixii in xukuumaddii iyo boosaskii in la kala leeyahay waxay ku leeyihin reerkanaga aanu reer ballaadhan baanu nahay xukuumadda wasiir kuma lihin wasiirku xogeen kuma lihin maareeye kuma lihin marka iyaguna qeyb bay ka yihiin dadka noocaasi qurbajoog ha u fara badnaadaan laakiin iyaguna sawaxanka iyo qaylada jirtaay iyagu ayay qeyb bay ka yihiin oo nooc qabyaaladaysan oo ree hebel baa annanka naga badsaday ah ayay maaragtay iyaguna ayay qeyb uga yihiin marka dadka sawaxanka wadaay afartaa qaybood baan usoo kala qaadi lahaa all on all marka la fiiriyo deegaanka mucaarad rasmi ah oo sida mucaaradadii caadiga ahaa oo inuu qalin ku dagaalamo oo xaqiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ku dagaalamo ama mabaadi' ku wabeysaday kama jira deegaankeena muxuu ahaayey dadkaas iska maaragtay haddii kuusan ogol yahay boqolka ujeeddo kale leh ee uu mideeyey keliyeeta uun
in magaranaysay aan kaliyeeto kursidoon iyo xildayday intaas ay midaysay weeye dadka sawaxanka waday qofka mucaaradka markaad noqonayso mucaaradku mucaaradadu kulli way kala duwan yihiin hadii aad tusaale ahaan oo kale mucaaradkeen naqaanay inuu mucaarad afrika laga yaqaanay waa kii hubcisnaa xabadda riday kaasi dee waa la yaqaanayo waxa weeye isagu dowladda iyo wixii jira iyo waxay haysato oo dhanba uu kasoo horjeedaa ciduu arkan uu dilayaa soma mucaaradka laakiin haddaad tidhahdo anuu qalin baan ku dagaalamayaa kow dee waa inaad xeerarka iyo shuruucda waddanka waa inaad ilaalisaa oo aadan muxuu ahaaye aad sharciga inaad sida muwaadiniinta caadi kule inaad sharciga inaad ilaalisa wey dowladdu waxaynan ogolay inaad samayso ma bicause dadkan beri inaad adu xukuntaad rabtaa adiga hadda haddaad sharci darro horseedo ood fowdo horseedo dee dadkii role model ma noqonaysid moogta marka inaad shuruucda waddanka u yaalo marka ugu horeysa aad magaranaysaa aada ixtiraamto oo aad raacdo waanan dalka etoobiya hadda marka la fiiriyay iyo dee adduunka intiisa kale oo dhanba qofku waa inuu dastuurka uu aqoonsan yahay oo shuruucda waddanka inuu aqoonsan yahay markii uu mucaarad u noqonayo uu rabo si nabadgelya oo silmi inuu xilka ku hanto marka kow mucaaradnimadu ma aha inaad fowdo kiciso inaad shiro sharci darro a qabato inaad dowladdii dhan intaad ka dul tallaabsato tilaahdo waxaan doonaan samaynayaa taas mucaaradnimo lama yidhaha waa fowdo wey caalamka meel laga ogol yahay ma jirto in shir ayna dowladdu ogolayn oo aan meelu ka socda aan la garanayn intii la iska qabsado oo wixii la doono la sameeyo caalamka lama ogola shuruuc iyo kala dambeyn ayaa lagu kala socdaa waxaa loo baahan yahay markaa shuruucdi iyo kala dambeyntii inaad waddadeeda soo marto waddadeeda markaad soo marto deetana dadka adiguna wixii aad adigu rabto inaad markaa aada isku dayda inaad ka dhaadhiciso qofku wuxuu doonu aaminsanaan karaa adugu waxaad doonta in lagu yidhaha waxaasaad aaminsan tahay lagu ciqaabo ama qofka loo dhibaateeyaay waa khalad wey laakiin muxuu ahaayey tallaabooyinkii ficilada aad qaadaysaay waa inay mar walba waafaqsan yihiin nidaamka iyo sharciga waddanka u yaalla aada baad u mahadsan tahay waxaa jirta abaar badan oo guud ahaanba deegaanka hadda saameysay walokolka hore ay gobollo ku horeysay laakiin hadda deegaanka saameysay si guud waxaa jirta gurmad iyo gargaar ay xukuumaddu waddo bal sideed u aragtaa dadaalkaas ay xukuumaddu waddo xukuumadda horta aad baan ugu mahadcelinaynaa qaabka ay abaartan ay u maaraysay markii ugu horreysay xukuumadda waxay samaysay waxay ahayd sida xukuumadihii hore dhici jirtay mayna qarinin caalamka oo dhan iyo cid walba uba dhigtay waxay tiri waddankanaga waxaa ka jira abaar baanba ka jirta mayna qarinin meel walba waxaaya wasiiradii iyo xukuumadda baa intay tagaan bay iyo t v-ga deegaanka ayaan ka daawanaynay wax walba oo maaragtay iyo dhibaatada wada ka jirta ee xoolaha iyo dadka iyo abaarta haysata waa kow arintaas xukuumaddu si fiican bay ayay samaysay second abaarta deegaanka ka nacday abid wafdiga ugu badnaa ee ugu miisaan cuslaa ayaa gobolkeena yimid hadday noqoto dowladda federaalka ee dhexe oo ra-iisul wasaare waa kiinoo yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa kii last week joogay muxuu ahaayey haddii hay-adaha caalamigaa noqoto haddii ay dadkii samafalayaasha ahaa culimaaudiinkii baa shalay joogay cid walba dowladdii baa iyadii cid walba u bandhigaysa oo maaragtay ele war dadkiibaa baahan ciddii wax qaban kartaba iyaguna ma istaagaan khayrkooda allaha badiye halgame axmed yaasiin wasiirka aada baan ugu mahadcelinayaa sida uu maaragtay uu mar walba dadkiisa isugu dayay inuu la garab taagan yahay waynu ognahay sida mar walba ay dowladdu ay igu dadaalaysa hadday noqoto biyo dhaamin hadday noqoto raashinkii meelaha qaarkood dadka xataa lacagaa loo qeybiyaa muxuu ahaayey ceelal fara badan baa hadda la qoday intii ay abaartu socotay oo qabaleeyo badan iyo degmooyin badan laga qoday oo iyagu xukuumaddu waxay sheegaan inay ilaa iyo 200 oo ceel meelahaas in la qoday intii hadda ay abaartu bilaabatay ka hor abaartu intayna bilaabin xataa dowladdu way sii saadaalinaysay inay abaar xun laga yaabo inay deegaanka ka dhacdo marka dowladdu aada si aada u fiican oo maaragtay aada u wanaagsan ayay ula tacaashay ilaahay dadkeena abaarta ha ka saaro dadku abaarta muxuu ahaayey booyad la dhaamiyo iyo wax gacan bini aadan ku jira dadka waxba uma qabanayeen ilaahay oo roob u keena ayay dadka ku ciilbaxayaan ku oonbaxayaan marka ilahay waxaan kala jeenayna ilahay abaarta dadka soo jabiyo laakiin xukuumaddu si aan hagar la-aan ahayn oo muuqato oo dee aan ahayn inaan anagu ku faahfaahinayna iyo inay iyagu maaragtay isku hayna ahayn oo muuqato ayay maaragtay intii tabarteed ahayd ayay u dadaashay ilaahayna hala garab qabto ilahay baan dadkeena mar labaad iyo mar saddexaad roog aan baryayna ugu dambeyntii qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa
dabcan waxaanu ka soo dhawaajinay inay jiraan shakhsiyaad iyagu ku gabanaya hawlaha abaarta taagan isla mar ahaantaana wada inay hawlo mucaarad ay abaarta ka dhex raadiyaan. Fariintaada ugu dambeysa ee dhinaca qurbajoogta iyo dhinacan kale maxay ku aadan tahay? Fariinteeda ugu dambeysa horta marka koowaad fariinta koowaad aan dirayaa waxa weeye dowladda hadda jirtay meelo badan ba waxyaala fara badan bay wax ka qabatay xagga ammaanka oo kale way ku ammaanan tahay iyo dadka maaragtay inay mar walba ka ilaaliso dadku inay islaayaan oo xagga xanafta iyo waxyaalahaas. Second abaartan iyo say u maareeyeen waxyaala fara badan oo ay qabteen way jiraan, laakiin hal arrin baan dowladdan mar walba aynan focuska ayna saarin waa musuqa. Musuqu dadka muxuu ahaa bulshada uu ragaadiyaa ummad madaxdeedii iyo xukuumaddeedii ay musuq tahay meel ma gaadho. Waynu ogsoonahay hadda waa dhaweyd wixii ka dhacay deegaanka, waxaa ka dhacday shidaal la'aan baa ka dhacday, inagoo shidaal subsidaysa ka hela muxuu ahay dowladda federaalka inagoo ka hela ayaa haddana waxa weeye dadkii umulaheenii iyo dadkii bukay xataa wax lagu qaadan la waayay. Marka taasna waxaa keenaya waa musuqa iyo wixii loogu talagalay shidaalkii loogu talagalay in meel kale la mariyey. Marka xukuumaddan waxaan u soo jeedin lahaa inay musuqa la dagaalanto oo usoo jeedsato weli wax tallaabo haba yaraatay intii isbeddel ku dhacay oo musuq ku saabsan oo la qaadi ma jiro. Waayo dadkii waa ninka ka dhawaajinay marka dhawe dadkii wax musuq ku jiray musuq maasuq iyo inay wax xumeeyeen looga caydiyey ayaa iyagii kolkii la waxay maaragtay la dabageli waayey in sameeyey muxuu ahaay iyagii hadda soo laba kacleya. Marka ta koowaad waa musuqaas inay dowladdu ay la dagaalanto. Sakan qurba joogta waxaan ugu baaqayaa dadkoodu inay maaragtay waa abaar xun oo ba'anba ka jirta oo dad iyo dunyada maaragtay aad bay u jilicsan yihiin. Dunyada weliba inay inta faraha badan inay dhammaato oo ay hadda aadba maxata xagga xooluhu ay waxaysan yihiin. Marka waxaan leeyahay inay dadkooda u kacaan oo maaragtay dadaallo fara badan way wadaan, inkasta oo si ay maaragtay degmo degmo ama reer reer ay maaragtay inta faraha badan ay dadaalada wadaan ay waxaysan yihiin, haddana waxaan leeyahay inay dadkooda ay intii ugu dambeysay hadda lagu jiraa abaaraha bini ugu dambeeyey inay dadkooda u gurmadaan wixii ay u qabanayaan kale u gurmadayaan dadka kale. Iyagu sawaxanka iyo mucaaradka ee buuqa wadan waxaan leeyahay dadku way nafiseen, colaadii ka maaragtay intay ka daaleen ayay nafiseen. Dadkiinu waxay u baahan yihiin nabadgelyo, u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, wadooyin bay u baahan yihiin, isbitaalay u baahan yihiin, waxbarasho tayari u baahan yihiin, wanaag iyo haddii ku samagulyaha dad gacmaha isqabsaday u baahan yihiin. Kursi lagu dul dagaalamo sawaxan qabyaalad iyo in maaragtay hadda dhibaato hor leh uma baahna. Marka waxaan leeyahay inay wadaniyiin intay noqdaan in ay maaragtay waxan aan macnaha lahayn kursigu dadku ma wada gaadho, kursigu waa meerto, maalinba nin baa ku fadhiista, in ay u soo jeedsadaan ummadooda sidii ay wax u qaban lahaayeen oo ay waa la baaba'ayayda iyo haddii muxuu ahaay waxbaa la xumeeyey iyo waxbaa la cunay iyo waxbaa intay ka baxaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadkooda inay usoo jeedsadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin maxaa la jiray nin hunguri kaa qaaday iyo waxay yidhaheen wad kaa qaad miyay odhan jireen. Marka waa wax fool xunuun qofku in aad adigu uun aad muxuu ahaay siyaasad ku taajirka Soomaaliya ka jira oo kala qaabka noocaas oo kale yihiin maaragtay dadkeenna ay siyaasiyiinteena iyo dadka hadda raba inay maaragtay xataa ay siyaasadda kusoo biiraan qaabka noocaas inay u fikiraan waa hagardaami iyo dhibaato unbay dadka u keenayaan. Tusaalena waxay noogu fidhan waddanka dariskeenna ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo ciddii wanaag wada inaad kala shaqaysaan, xagga wanaaga inaad kala shaqaysaan, kursiguna xilkiisa isagaa kuu imanaya waa iska wareegto. In la isku dagaalo iyo in maaragtay la isku dhibaateeyo midna maaragtay ma mudna, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay si diisan ah in wax loo daydiyo loo baahan yahay, laakiin si miyir beel ah oo qaab daran wadooyinka noocaas oo kale ah halaag baa ka dhacay, ummadahana uma wanaagsana iyo shucuubtii kursiga ku dagaalantay halkay ku dambeeyeen waynu ognahay. Marka dadkiina oo dhimriya waxaa wanaagan yaray saddex bilood iyo nafiskan yaray heleen ha kaga ciyaarin wixii aad maaragtay aad aad u qaban kartaan qortoaan iyagana yaan ku baaqaya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku falanqaynaynay isla markaana aynu ku gurfeynaynay xaaladda guud ee waqti xaadirkan ee dalka iyo dabcan sidoo kale isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka curtay. Barnaamijka waxaa igu martay ahaa toddobaadkan Cabdifataax Xasan Carab oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka ahna aqoonyahanka deegaanka. Aad ayaan uga mahadcelinayaa
intaas ayaynu ku soo afmeereynaa daawadayaal inta aynu barnaamijkan oo kale mid lamid a ku kulmi doono aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.